shirkan oo qaatay muddo 3 maalmood ah ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isagoo lagu tashanayay ayaa iyo masiirka dalka shirkan ayaa waxa ka soo qayb galay madaxdii hore ee dawladda federaalka ee Soomaaliya qaar ka mid ah madaxda dawlad goboleedada dalka shirkan ayaa waxa hadalka ka jeediyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya maalin dhaweedna waa sheegay haddana waxaan rabaa inaan ku celiyo xusuusta maqaamka caasimadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay ka dhaxeysa go'aankeedana dadka Soomaaliyeed ayaa iska leh iyo ciddii kasto ay u wakiisheen ayaa go'aan ka gaarayo dastuurku ku cayimayo ka heshiinayo ka wada xaajoonayo marka dambena muxuu ahay go'aan ka gaaray laakiin dadkan malaayiinta ah ee magaaladan ku nool inay maamul yeeshaan oo maamulka iyagu ay rabaan ay ku qanacsan yihiin iyo hoggaanka ay rabaan ay samaystaan oo danahooda ay u dhiibtaan ay kula xisaabtamaan sida maanta dalka dacalladiisa kala duwan oo dhanba ay tahay taasi waxay u taalaa dadka gobolka Banaadir deggan intaan meesha fadhida iyo inta ka maqan dowladdu dooray ku leedahay inay fududeyso inay sahasho wixii looga baahan yahay dadkani ka codsadaan inay la timaado laakiin talada lagu gaarayo samaynta maamulka shuruucda loo degsanayo dadka loo magacaabanayo ama loo soo xulanayo inay noqdaan hay-adaha kala duwan ee maamulkaas uu yeelan doono nidaamka iyo sharciga iyo waxa isku hagaya dadka maamulka gobolka Banaadir ku nool lagu dhaqayo waxay ka go'daa waa dadkan ayaga iyo inta kale oo maxaan ku raadaa maanta aan madashaan fadhiyin laakiin caasimada magaalada Muqdisho deggan ayay ka go'daa waxaana la rabaa in ay isu yimaadaan ay ka tashadaan go'aanna ka gaaraan sida ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta deggan gobol kasta deggan jamhuuriyadda ay go'aan uga gaareen maantana ay muxuu ahay ugu shaqaynayso ayaguna inay u shaqaysaan la rabaa insha allah waana u shaqaynaysaa taas waxaan rabaa dadku inay ku seexdaan kuna soo toosaan iyagay sugay cid kale uguma maqna iyagay sugay dadka gobolka Banaadir deggan oo la maamulaayo ayay sugay inay samaystaan waxa ay rabaan maamul uu leeyahay waa noo joogaa haddaba intikaraankiisa ay dadaalkiisu qabtaa sharaf waana soo lahaa jirnay maamul gobolka Banaadir haddana waa noo joogaa oo meesha cidla ma aha laakiin nidaamka dalka isbedelay ee gobolka Banaadirna la jaanqaaday oo ay ka mid tahay iidan haddii aan la yiraa taas marka waa tii lokaalkeed intaasaan uga baxaya haddii aan u soo noqdo midda nationalka ah dabcan horena waa looga wada hadlay horena halkan waa ugu sheegnay dalkani dowladnimadiisa wax waa ka dhiman yihiin laakiin meel aad iyo aada u fiican ay joogtaa safar dheer oo ay soo gashay burburkii 30 sano ka dambeeyey 20 sano ugu dambeeyey maamul dowlo oo mar walba soo horumariyo saaka halkan aada looga sheegay waxyaabihii waaweynaay ee muxuu ahaa maamulkaasi uu soo maray iyo waxyaabihii u qabsoomay ee hoggaankii iyo xukuumadihii kala duwanaa ee dalkan soo marayba horaa loo sheegay lagu noqon maayo taas marka wanaaggaasi inuu meeshiisi ka sii socdaan rabnaa inuu hakada ma rabno in la carqaladeeyo ma rabno in maxaan ku raadaayey muxuu dib loo celiyo ma rabno in magac xumi ay u soo kororto ma rabna inay magac qurxoonaan iyo wanaag u sii korortaan rabnaa iyada oo lagu salaynayo mar walba laba arrimood mid waa wixii aan ku heshiinay ee noo qoran inaan dhowrno sida ay yihiin ugu dhaqanno wixii aan ka weyno warqadihii aan heshiisada ku qoranayna inaan isaga nimaadoon ka tashanno rabnaa xilligaanoo kale markii ay tahay dhaqanaa jiray dowladnimaduna dhaqanay leedahay sideedaba xilligaanoo kale marka la joogo ma aha xilliga shuruuxa la sameeyo hay-ada ha la magacaabo waxa la dhiso intaa laga boodo xagga ha laga dhaca la yiraa ma aha xilligaanoo kale waxa waaye xilliga la yiraahdo war waxa yay naga kala baahino naga kala daadinina aan tubtii ay lahayd aan marsiino xilliga la yiraa waay madaxweyne Xasan Sheekh markuu xilka qabtay wuxuu dhisay 4 maamul goboleed oo maamulka Jubbaland midka Koonfur Galbeed midka Hirshabeelle iyo midka Galmudug weliba farsamo yaqaan aan ahay farsamadayda haddii laga faa'iidaysanayo guddiga farsamada inaan madax ka noqdaan diyaar u ahay sida wax loo qaybiyana waa aqaan ugu dambeyn shirkan ayaa waxaa laga soo saaray warmootiyeed la xiriira muddadii 3 maalmood uu socday iyo waxyaabihii looga hadlayay waxaana warbaahinta la wadaagay Abuukaate Cumar Dhagey shirku
وحو سودا وينيا سهمنتا قرونك عصب ايه ديارده ايه ديغانك هاواي قربعد وحونا رجينيا ان دخسل الله ديحدقو وذا هذا لذا ديب اقوب بلوذي سوماليا سوماليان قنانا ديا مهادنق باشو حي مهاد بلارن اسو جيدي ليسا لامال انتيقا عنك قيستي قبسو ميدا شروينها وذا تشيقا بلوين تمدلود باشو وحي امهاد علينا يسا دوبابك رغنك قدقا قبان قابضا يا علماء الدينك سيقار احنا مولا عم علي نور او سورتقري قبسو ميدا شركا هذه ليسا إلي سيد جوكتيان كعنسين تأمد سوماليا وبالله توفيق رمات dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilligan talada heesa ayaa waxa ay hore u shaacisay in dalkan ay ka qabto doonto doorasho qofiicada inkastoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka iyo mucaaradka dalka ka jira ay arintaas ay biidiidsan yihiin deeq macallinkiina uu jeekay sab tv muqdisho pc web application ku sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto wadankii loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba la soo deg appka PayC. PayC.